بروفيسور كيسي علي جيدي قدومي كحجين كصدحات حسب كمعارض كي وطني وما أنت ورئيس جار تلفزيون كيستار كوسي جدها مجال ده هرجيسا وحو مرك وجو رئيس كهالي صدح اللبنان وكتر سن اللبنان ده جلها ديجان كمجال ده أود وين حرم تجبل كداد مرير وكوع الحرن مجال ده هرجيسا عاصمة ده سومالي لا وحنو يدي حسانة بيني ممكن ليه حسانة بالحويل وليه هو كلي ليه وحكسي نسيب الراء وحاضر ونحاء نبيع مشترى الصاحب ده waxaan nidi xasaanadu madaxweynuhu leeyahay ee xildhibaanada daan mareer laga soo xireey leeyahay sida ay soo qabanaysa marka waxa kale jira war wixii aynu dhamaanay dastuurkeen hadeenu laalo weyno dhaafadeenu noqonna ya xafadeenu noqonna dibatan waxa noqon saxafadu ka kale barkad ku rito barkada ay ma doon rag lagu gulo halka xabaab lagu xireey marka waxaan leeyahay aan madaxweynaha soo jeedinaya in xasaanadu nimanka xildhibaanadu aad leedahay leeyihiin oo qodobka 42aad institute-kan u sheegay farqiisa koowaad labaad saddexaad afraad oo nimanka saddexdaa isu taageeya waxaan leeyahay nimanka xildhibaanada ah waa in faraha laga qaado professor kaysa ali geedi gudoomiye ku xigeenka saddexaad ee xisbiga mucaaradka ee wadaniga asagoo hadalkiisa sii wataa waxa uu ka hadlay heshiiska saddex geesoodka ee u dhaxeeya Somaliland Ethiopia iyo sidoo kale shirkada DP World waxaanu yiri marka horta waxaan ogeeyay in wax golayaasha la mariyay aanay jirin madaxweynuhu wuxuu sharciga aan laana ugu yiriyo wixii sharciga de madaxweynuhu sharciga ma jirin baadna waad ogeyd anaku waan ogeyd marka inaan maanta tiraa sharci aan jiray aan ilaalinay demu jirin waxa taa ka sii qariban ba taa in ogeyna xaashidaha la keenay xildhibaanada loo keenay golayaasha la keenay waxa ka sii danay imikana waxa soo baxay markii hore laba qolub bayta ku qornay waxa ku qornaa Soomaaliland oo shan iyo soddon iyo DP oo shan iyo lixda taasu laftooda qalahay way wadanka cidda laba mar walba dhiil galay wadaynta badan qaato fiduun koobii kontani wax ka badan qaata laakiin adduunyada dhiilkan oo kale kuma dhic anagu waxa suuqa ku jiraan u qabnaa inta reer Soomaaliland oo ay ku tirsan sheerkoodii DP weer ay u qaaday suuqa saasaa ku jirta madaxweyne waxaaba taa ka sii daran ba labadii markii hore Muslimaasiqi waxay duu waxaan sharci ahaan isku wada socday ayaa maantana mid saddexaad baa timid waxaa maanta golayaasha la keenay xaashiya Soomaaliga wuxuu sheegayay shan sanadood in gaadha qolana sheerka ay makaalkaal dhugu sheegay xashaa Soomaaliga uu la saxeexin qolna ma yibin karto maanta waxa soo baxay saddex qol soo baxay marka waxaan anagu leenahay anagu hadaan su'aaladdan xisbiga wadani aanu nahay in wadankan ay yimaadaan shirka maal gelinaya ma diidan waayo waxaan u baahanahay dadkayga shaqo helo in dadkayga hore u maro madaxweyne ma diidantaa ma diidan ورح سنتا لكن وحن لا نهوى إن الشرعية صومرتا وحد وصيد وصيد العتا لا أركاي وين لي بدو مدة ومدة إن تشاوريري معها ومدة إن بين لو شجع معها سيد بايه بحليلي ولا سمينا يا ليبي ولا كيس سمينا مر قدومي كحجين كتلفزيون كيستار ودي سؤال هيد بلها دا تعود دا دولة فدرال كصومالي يوجد بسي أورك كام عدا عربتا إن إسامي كوكيني كرتو هشيس كي صومالي لان لقى شيء شركة داسي دي بي ويل وحانو كتشوابي وهمي وريوني ريوية يا دالو حتى دي دريم ما نعب ريوني ورت دو حل نورنشي صومالي ربك بلا نورنشي صومالي ربك أي نحن كي سقط كلو نورنشي Soomaali Republic waa ka tagtay federaal baa samaysatay aniga kuna Soomaaliland baan samaysay horti waxaynu ku heshiinay ma hayaan nima geyn karaan bade waa Soomaali Republic ma haba adduunkan waxaan leenahay bacdama wixii horaan lixdii ku heshiinay ka bixna federaal samaysteen aniga kuna Soomaaliland aan samaysay ictiraafkayga si loo sii wana la siiyo kuna habeen meelina ma geyn karaan waa inta federaal kuma jirin Soomaaliland kuma jirin federaal Soomaali Republic baa nahay way ka baxay meel ay geyn karaan shar ay nagu leeyeen ma jirto dowladada wax banaan bay nahay harri hurriye ku jira waxaan leen qolaha xamarna riyada ku jirtaan dadnimadeenii Soomaalnimadeenii wada shaqeynteenii ba fogaaysay Abdi Samad Ali Ahmed Star TV Hargeysa.